kusoo في filim cusub internet filimka bilaaban ilaaw ina subscribe like iyo share dhexdi filimkan waxa uu ku bilaabmay messi oo walaashay safana meel bankiga ku hursuweysa in yar kadibna safana way imaanaysaa waxaan oranaysaa bali noo soo diidin lacagta leena ma hayo sadar tii meshin naga dhaqaati messi na xaq oranaysaa madama la ino soo diiday halka lama hayno kufayna wan xireyna ilaayna inaan xaristo kadibna safana xaq oranaysaa yarisu yar tagno bankiga way ku noqonaysaa in yar kadibna ido ordaysay soo baxsa xana oranaysaa adna soo orod waayo ninkii bangi haystay soo diiday deynta abitaan mag soo shubay sidoo kale noo soo feeray messi na ido qulowad waalantay bay ordayaan labadooduba guriga markii tagaan waxaan arkayna inuu tagayaan walaashood kayar ay kala aabanayeen laakiin walaashood markii saasay walibisata saan cuntada ay ku cunaysaa sidoo kale safana waxa arkaysaa sawiraan family-gooda ay galeen hooyadood meel kasta ku dhajisay waxaan oranaysaa reerkan bilaa family-ga inaan caawinin aanu khayr nooga iman marna waxaa meel kasta ka dhajinaysaa hooyadana xukunaysaa waa iska family-ga una iska daasa sidoo kale xukunaysaa horta maogtiin habar yartiin hildi aad bay xanuunsanaysaa waxaana leeweysay dhimanaysaa waxaan in ogaanna iyadii walaashidna cul yihiin waxaan oranaysaa markii nooleyd baxa mitiraanta iska dhimato waa caadi hooyadana markii hadalka dhammayso safana fikrad baa ku soo dhacaysa ميسي ندي بدو لا بحس وحني كورنسا موقت حبرير تهيل ديني تاجر تهاي لعكتي أدون كان أي حيسة تصدق كله أنا جورسن عرونا أنا دل سدرت لعكت هتيك تكتو قفلي كو قرصة سدرت أنا وطعنا أنا سكر عدي عنا سينا لعكتي نوجو قرتو ميسي نح كورنسا بدو والن تهاي أنا جونا سان حريص ترى دع قفلنا مرق مكره وأنا سكي تيسة مركي تكتنا ميسي وحو تيسة ولا يستعلي هين لكن وحو كورنا يا يمكن كدي مجالك للي وريتي ما نهض لك كره صوت واحد هذا نعرفش قدو أنت كيا إنن تيدا ينعكتن كلا تجنين لعكتي يربطه هكذا لعوي كيني وأنا لي حريص سدرت waynantaga igana raali haw idnaad buu murugoonisa aniga waansanaysa safaan fikrada leh inay ku raacdo lacagta habaritoodna ay dhaxlaan kadibna kafeygoodii bay ku soo noqonaysa safaanana waxa koranaysa kunku waafaqsanay sarabtina ma samaynayna muhiimadu inay lacag u helna waxaanan arkayna inay niyiisanayaan sidii taajir u noqon lahaayeen sidoo kalena kafeygooga way u cusboonaysiin lahaayeen waayo waa wax qudhaad waa boodu uga tagay maalinta dambana iyagoo socday ay u tagayaan habaritood hilda markii saa ugu tagaana waxa koranaysa iyo tiidiin markii isku sheegana waxa koranaysa kaalaya maxay isu doonteen idinkii iyo hooyadiinba idinma jecleen xarabtaan safaana xukunaan sahbariir maxaa saa noola hadlaysaa waxaan kugu nimisaan caafimaadkaagu ogaano welimana waabad fiican tahay baan ku arkaynaa idna xukunaysaa fiicna maxaya idinkeed sababtiina imika haddaan idin arkay muudku buu igu soo degdegay imikan dhimanaya iyaguna xukunayaan shirkad ku hadlaysa waa maxay shaydaanka iska naag sidoo kale waxyaalay u keenan bay siinayaan idna inta saaytay koronaysaa ma kuunaad keenteen biatrics ee waxyada keentay idinkuna waxaa sidaan biatricsna waxa weeyaan mid kale oo habariirtood dhashay waxaan fahmayaan biatricsna ina sidoo kale ku fikirtay inay lacagteeda oo dhan ka qaadatay islaanta waana xanaaqayaan in yar kadibna biatricsi baa soo gelisaba waxaanan arkaynaa inay islaanta sidee isaga dhaadhicinaysa oo koranaysana haddaad ii baadid waan joogaa afkaagaba intaan kala furin baan kula jooga wax kasta rabtidna waan kuu qabanayaa dhammaantoodna qolka way kusoo dabaxayaan markii saa qolka ugu soo baxaana safaani biatricis way ku xanaaqaysaa waxaana ka odhanaysaa adwina shaydaamatay ood musiibatay ood mastahay waan ogeyn weligeyba ma garanaysa markiin jaamacaduuda dhigan jirayna miis wiilka jeclayd ayaad ka qaaday weligaana saas umbaad noo diba socon jirtay biatricisna waxa koranaysaa waxaa ka sheekaynaysaa maxay waxaasu beri hore weeyaan imikana waa guursaday reer baanan leeya welibana ninkay nina la gaadhin weeyaan cuntadaysa kariya waana sheef adduunka odhanka ana waana baraysa kadibna labadooda xanaaqsan ayaa guriga kasoo baxaya safaana waxa koranaysa waynan dadaalnaa waayo naagtani inay lacagta odhan qaadato uma yeelayno miisna waxa koranaysa anugu waxaan odhan maxay soo dhex geliyey dadkan wada khiyaamada maxaanan kaga dhex jiray iyadna waxa koranaysa waad ogtay dadkuina wada khiyaamayin saa darteed dadkaas haday lacagta qaataan maanad barooranayn waynaynu lacagta inagu qaadanaa iyo wada hadlayna waxaabay arkayaan mid kale iyaguna habariirtood dhashay oo richa la idhaahdo inuu isaguna imanayo isaguna hadafkaasu kale u socdo islaantana la maqlayna wada xanuunsanaysa lacagteedana la rabo isaguna markuu imaado waxa odhanaya waynu ogeyna sidan samaynaysaan markiidu maqashan ni xanuunsanaysana aad iska raadhicinaysaan laakiin anigii ma gaadhaysaan waayo anigu bila ka hor ayaan maasiji usoo dir jiray oon soo booqan jiray anigana wayaan qofka quraatay beri hore iska raadhiciyey sa darteed waxaan meesha ku daalinay imika iska taga waxaanan arkaynaa inay dhammaantood wada cashaynayaan kadibna hildi waxay leedahay finally dad baa soo booqday sidoo kalena gurigeeda uga sheekaynaysa waxaanay tusaysaa sawir eeya oo meel ku dhigtay waxaan odhanaysa eygani waa miskiin noloshana kumaba farxaba sida miis waayo miskiintan yari nasiib kuma laha adduunka laba jeerna laba nin baa ka tegay waxaan arkaynaa dhammaantood inay kuwada quslayaan richana waxa ku odhanaya horta kii kuugu dambeyas guursateen isaguna yuu kula qiyaamay ina xaanse cidii la qiyaamay waxba kaama saarna waxaan isku daysay inay hadalka xidho richardna waxa weydiin saagu maxaad qabataa isaguna waxa odhanayaa anigu application mobilkaad ku isticmaali karaysid maan sameeyaa oo sida miyaaradoo kalaa aad isku eegaysid aad isku daawanaysid hadday wax kaa khaldiyna isku hagaajinaysid kadibna safaana waxa kuoranaysa application ma baahnin saan saa u samayno kamarada mobilka saa ku samayn karta haddaad isku eegtid isagu waxa odhanayaa haa laakiin waa laiskaga baahanyay in yar kadibna waxaan arkayna inay cashada dhammaynayaan islaantana marka layska yara dhaadhiciyo miis ay dibadda u baxayso richardna oo ka daba imanayo ku odhanayana moogti weligay allah waan ku jeclaa imikana waan ogeyna lagu furay saa darteed aniga fursada sii miisina waxay kuoranaysa caadi iska dhiga xushood laba walaalabayna kala dhalay ma fahanti habaryarteenna waa ku dhashay adigana kuma fikiray sidoo kale nin baan ku tali jiray inaan guursadaymo iiga fogow habeennimadana waxaan arkaynaa shanta subaxnimo safaana inay kicinaysa miisi markay ku taha maxaad xilligan ii kicinaysaana waxay kuoranaysaa midlooda dagaal bayn ku jirnaa lacagtanayaan inaga ina dhaafin saa darteedna mari tartankan ka qayb galnay waxaanay kuoranaysaa intaana tiid biatrics aanay u tegin salaada hore inamar inaga u tegin dibadana waan saarna waan isoo wareejinna waxaanay arkaynaa inay qolkeeda gelayaan islaanta iyo huruda qasamna way ku kicinayaan inkastaanay rabi inay tagto
waxaan goon sa marabayn indhi bada meeraysta waxaan rabaa inaan saxdo laakiin iyagu qasab ay gaariga ku saareen waan ka xineen waan soo wareejineen sidoo kale safaan miis wax goonsa inigii gurigeena hooyadeena la heshiisay way laga yaabay in farxad markii walaashid aragto amba laga yaabaa in walaashid balacad oo dhan siisay inagu hooyinka qaadanna marka lacagta in mar markaas way heshiisiinay miisna way ku waafaqaysa kadibna waxaan arkayna gaariga in guriga hor dhigayso safaanay u tagtay si hooyadeedu ku sii sheegto kadibna islaanta wax goonsa waa caadishay tan kan skanaaray waana walaashay si fiican oo la dhaqmaya gildana markii saagu soo gudajiyaan gaariga asaas ku arkayna waxaan arkayna ma fiicanta markii sidahan bay inigu xito in hildoona soo xameeshan faqiirinta ay dhigantay kadibna safaani hooyadeena xanaaqsay koodansana wiliga badan iyaga ma seeri jirtay ana ka qurux badan abahay inaan u jecla waana la islaynaya tirqina gaariga dib ugu soo celinayaan islaantii oo qeylinaysa iyagoo yaaban oo ilaahay u nabadbaadina guriga dib ugu soo celinayaan markii guriga soo noqonayaan waxa arkayaan kuyo sugeya quraacdana wada fariisaneen waana wada quraacanayaan soo kale richard waa ku caayay waxaan oranayaa hadiyad baan ku keenay waxaan u geenayaa keeg waxaan oranayaa keeg ugu jecelshay sidoo kale waxyaalno u keenayaa beatrix isna markaa aragtay inuu booysa waxaan oranayaa aniga ninkeyguna hadiyad baan ku diyaarinay waxaan u keenay albani sawiraanteedii oo dhan ku soo ururisay waxaan oranayaa ilaa mar yar sawiraantii waan soo helay islaantuna waxaan arkayna inay sawiraanta ku faraxsan tahay sidoo kale sawir ayadoo yaro secondary ku jirtay ay nin la gashay ee arkaysa waxaan oranayaa wiilkan aad baan isku jecelay laakiin waan diiday inaan guursado sababtoo ah waxaan rabay inaan taajirada adagna noqdo in aan daqti dib u noqono si guursan la caruna waan dhalan la kuwaas aan imkay ila cuntay in laantii idinkii soo yeeyeysaan richard waxa ku oranayaa anagu waan ugu jecel caruurtaadana anaga ah waan iska raadicinay islaanta in yar kadibna qofka sabuqolkiisa uu gelaya safaanina fikrad baa ku soo dhacaysa waxaan oranaysa ninkii ka sheekeynaysa islaanta hadii inuu soo helno ka waran oo isguursadaan inagoona jeclaansa lacagtana way nooga taysaa sa dirteen ninka helno waxaan arkaynaa inay maalintaas oo dhan ninka diidayaan ilaahay ka wadanbaysta ay helayaan subaxa dambena waxaan arkaynaa inay tegayaan siday ninkii ula soo kulmaan iyagoo kaabadaha kasoo degayna ay ka sheekaysanayaan ninka beatrixna ay kaabadaha hoostooda ku sugayso ay dhegaysanaysana codkoogana ay maqlayso kadibna way xanaaqaysaa ninkeedana way tegaysa waxaan oranaysa waxaa rabaa inay ninu keenaan u guuriyaan uu ninkaas lacagtoo dhan qaatay kadibna u iyaga siiyo mana oga ninku inuu yahay kii markii ay yaraayeen ay wada socod jireen islaanta waxaan oranaysaa ninkeeda fikrada iminka waa inan helna inaagaan kaga badino dhinaca kalena waxaan arkayna miisii safaani inay meel aad u xun tegayaan waxaan oranayaa ninku ma meeshan ku nool yihi markay u tagaanna odin weyn baa arkayaan waxaan ka oranayaan hilde maad xasuusantay isaguna waxa oranay maxaan hildega xusuusanay boqolaal hiddaan noloshaydii soo maray iyaguna waxay ku oranayaan gabadh sekendariga istaqaaniin oo sidana isaguna ma xasuusanayaba misna waxa ku oranaysa horta intaan xasuusan waxbaan ku weydiinaya meeshan aad tegintay migurigaaga isaguna waxa ku oranaya maay meeshan dowladda ay siisay sababtoo ah jeelkan ka soo baxay maalin dhowey toole sumcadeeduna ma hagaagsan iminka waan idiin sheegay kadibna miis safaana way soo kaxaysa waxaan koonaysa ma ninkan waalana jeel ku jira ayaad islaanta u geynaysaa safaana waxa koonaysa na waxaa ka baxa islaanta way jeceshay waanay farxaysaa lacagtana wayna siinaysaa markaa maxaa rabtaa isagana waxa koonaysa ka war haddaad hildada u timaadid oo la kulantid oo isku sharaxdid isaguna waxa koonaya markaan maxaan ugu kulmay iga saaran idina waxa koonaysa $200 baan ku siinana odayguna u farxay waxaan oranay waxaan qabanayo ma jirtayna maria goormaan idiin imaadaa waqtigiina way u sheegayaan dhinaca kalena beatrix iyo ninkeeda waxay isku dayayaan inay islaanta iska dhaadhiciyaan laakiin islaanta uma joojinayso safaana iyo miisna in yar way imanayaan waxaan ka oranayaan war farxadlan ku hayna ninkii asagintariga jeclayd aad ka sheekeynaysana waana kuusoo helnay islaantuna way farxaysaa waxaan arkayna in islaanta mikyaashu marinayaan ay u diyaarinayaan si ay ninkii iskula kulmaan beatrigis iyo ninkeeduna cadho daraaddeed ay qol isku soo xidhayaan in yar kadibna ninku waabuu imanayaa isagoo si fiican ay ugu soo labiseen islaantana waa ula kulmayaa laakiin richard waxaa oranayaa ninkan meel baan ku arkay ilaahay ka dambaysta xasuusanaya ninkan inuu jeelka ku jiri jiray kadibna uu soo ordaya beatrigisna uu sheegaya beatrigisna fursad iskama dayacayso safaani misna way u tegeysa waxaana ka odhanaysaa wax kasoo wan ogaaday nin jeelka kasoo baxay oo dowladdu kutan jeer xidhay oo sidana inaad islaanta u keenteen imikaana iyada u sheegaya waxaana arkayna iyagoo qeylinaya in albaab kuraysa islaantana wax kasoo sheegayso islaantuna ay ku odhanaysaba oredi beel wuu sheegay waxaas oo dhan anna waxaan go'aansaday inaan fursad kala siiyo sidoo kale welibana waxaan go'aansaday inaan biritoo la guursadaba dhammaantoodna wada naxayaan sababto adii ninkan guursato lacagto dhan isaga u tegeysa kadibna waxaa oranaya mad waalan tahay ma ninkan jeel ku jiray baad ahayd guursanaysa ad naftaada ku aaminaysaa ilaa iyo safaana way ku wada qeylinayaan laakiin islaanta waxaa ku odhanaysaa anna waxa maasa inaanad fahansanayn waanugi wax halkan oo dhan joogtaan inaad lacagteeda qaadataan laakiin waxaan go'aansaday ninkan jecel inaan guursado isaganaan lacagto dhan uga wada tago biritoolna lacagta waan ku qoray waana guursanaya waana dhammaad beelna oo kasoo baxay isagoo faraxsan kadibna waxaa u tegaya safaana iyo walaashid waxaana ku oranaya waraa maad waalantay $200 bin ku heshiinay ma inaad islaanta guursatid min ku heshiinay isaguna waxa oranaya ukaadiya islaanta ilaa markan yaraa baan jeclaa ka jacaylkii aan guursanay maxay yarabtaa safaana waxa kuoranaysa ma islaantii aanad xasuusnayn ba aan maanta o dhan kusoo xasuusinayna ayaad imika jeclaa isagu waxa oranaya ixtiraam britoole millioneer baan noqonaya sidoo kale waxaa ku oranaya welibana inkastaan millioneer noqonayo $200 ha ilaawin waxaas ma jirtay waanu iskaga tegayaa dhinaca kalena waxaan arkaynaa inay dhammaantooda heshiinayaan si ay beel uga takhallusaan waxaan oranayaa intiin dagaalkii waxaa iska joogno lacagtii inagoo in kala qaybsanana kaba dambaystii waxaynanu dhan walaalaynanay walaalaana ina dhalay saa darteed nin kale intuu qaato lacagto dhan inu halka la mara ma yeelayno halka uu james ka odhanayo haddaynu ka waran u faraxnay islaanta cidii doonaysana ha guursatay lacagtana iska ilowno kadibna beatrix ku xanaaqsa waxaana koonsa iga raali ahaada mid damiirle oo hagaagsan oo fariidan guursaday waxaana koonsa maxaan samaynaa safaanna waxaa odhanaysa fikrad baan hayaa waxaan tusaynaa inuu weli ninkan nin xun yahay uu nin bilaa'edaba yahay uu jeelka million jeer galay kadibna hildi way xanaaqsa waxaan oranaysa ninka ma guursanayo laakiin waynan helnaa qof aanu garanayn oo isagoo hadlaya cod inooga soo duuba unba isagoo naaga kale la jooga waxaanan arkaynaa messi walaasheeda inay soo wacayso iyagooda jooga safaanina markii
مقشبه ولاش تحون سوان هلا الفكرة دا ولاش ينبان ندرينا مسي نوحكو حنا قصة وحنا كمرت بلا إذا باطي ما ينطي بلبطينة هولا سودح لكن صفانا وحارنا سا نرش هذا إنكو حسوسية ولا بتشير بالو فري نيك تعلم إنكو كاتي دين ولا ولا هي نرنا ما هي ستي ولاش إنه نعاون سوان محس ما ينسى مسي نوحكو قل عنا سا هذا الكذا أنت أكيد إنه ولاش الأهل نيجي وتجين وأنا أشرح عن فكرة عدن يدنو يدي ذي سا كتبنا صفانا حكون سوى عادي إسلام ضد العتي ناقرته لا بتكون الظهر بتهلي ما وحوين بس كده كتبنا إلنا حارنا لا بتكون محات رضي شرح محس ميني وأنا سوى راعي وحنا نركنا ما ننتظر بيجود ديار جلوبي عيلنا ديار تهاي سي أوليان بلان كوجا بلنا وإيمانه مركز هاي ما دنا بياتريس أقولك حرس أقولنا سنة ما أنتوا ما أنتوا راس كاجا خلع بتم مقصينا يسونه جديد يا لكن وكو قصب سا يلا أشوف سنة وحركة سا نين كيديو شنطة سي وتوصي صعدة كدي منو يبحث وحنا كون سلك كصعدة سونا حرنا يا وان واشي دجالهم بتكون شرطة مركز تيار لعج من ربعي سنة مفهمي أنو نحرب النورش يد دجنيد نكون نقضه وحنا قارنا يا ميت دارا إن أنا إيه اللي شوكتي إيه اللعج تنا دجال كوجو شرطة ما أنت هردن إيه سلانت هاد خيام زين اللي شوكتي إذا نحقون سوون كتشعل هاي لكن لعج دارنا يا ودهنا يكون قنصة أضيع يسوق هنا ويتجزع ولي ما أنت هوا حاول دارم أضيع خمر بستين سا يدنو يلعب بسا إني أركض ابنه صفاني مسباوي ماني أضيع يسوق خنصرنا ويفريسينا إن أنتو نوع يفريسينا يا إسلام تنا تبي دوس صارم حنا كونا إيه ناكل الله صعدا كديمني إسلام تنا حنا قصر دي جنوب قعية واني إري ساي سجنا شو ذاك الإسلام تو يسوق حسا قل كنا ولو لورد يا سوق دكتورة تنا ولو جيريا دكتورة دنا مر كي باردو يقول دمان تو وصل تبي دوس تاجن يوتجزع حنا كونا صوحي أربعة هدي سيم عسلامي إسلام تو دمان صح حنا ركنا دمان تو نيو ذكليان إني مرجيسين ناس كديجان سوق البياتريس أو رقدنا ولا صبح سيسلان تي كورن السنة ورقدنا صحيح سال لعكت هذا أنا قدر نوجو ستي دمان تيو أنا نقولنا أنت النول لا يصفي عن النول أنا سوت هذا أوري الوادي ما نسا سلان تنا ويسحيح حسا لكن مركز صحيح ذو وعايسة وحنا كورن صار تدفن بتيه وحنا ديجو تما دين لعكت أنت عصني ميدان سويجي ترين سيدان سيدان إلا يدمان تو ذم رجون يعني ميس نح كورن سوهر من تيسلان تو دمان تين تدفن بينها نقولش إنه درنا ميدان سويجي ترين هالك يكون عشين في عن تي ما أنتنا مركز نوجاني ندمان سوين كصوت يعني سيدو كله دمشي دسين وضربنا يجا وأنا قيران سلكين يدم بويا نقف كلا قيران يمشرو وحنا رنين وسك عادي محن سمين كنا قدر كيد وصاصي سوق الله رتشنا وحورنا يا عبيتهم الربع يا ربينا عبيتهم سوق هذا دمان تود نوضر راعي يعني إن يركي دمنا حابين أركينا سلانتو إن دمنا نسو إن يركي دمنا دمان تود غيري ذكي دبوا وضع فريستنا يعني لو يركي سلانتو نوي منا يا وحن كورنا يا سلانتو حكي تكتي لعك لو قياسية تطبيع طبعا مليون أو دولار دمان تود نوضع فرحين لكن حورنا يا إنتي دم فرحات لما يسان سلانتا وحلو لها دين إنت عكفر بدن سوق الله عشورتنا شن لا تنسى نمي بحنين دولة نو حصل عقوي كقصنسا وحصل دمر خلاك شرنا ستيدي ستون دولار بعدين سهر دمان تين سوق لنا حقولنا يصور كل كيالي أيجنا وحتري ميس هلا هات صوتها ميس بو أيجي وأنا بلا فرحة مركزتي دمان تون نو وضحنا قيان سوق لنا حركنا ما عندنا بقف كسب النولشي سوار سكين نقولنا يسوق مروجيسة هل كاي سفاني ميسنا نولش ودور قصان نقولنا يان هو يدو نايلا نولا نيان سوق لنا سفاننا أردن يسوق صور كم مرة تيسلانت قصي سين مركزنا نكون حناقة صوت أول حسوسي تيسلانت عصير ينوك شيء إن الوقت يجي نقوله من لي أسكر دمتة عاري ذم حبي نوكتين حنا أردن صور كم مبارك ربع وأنا صوت وريا مركز أول بودنا حنا ركينا إنه ورقة ذكر عيسو ورقة أنا ولا شو ذا آخرنا يسوق وحنا كقرا ورقة قيمها وصور كني ليه هي إنه جاري أفر مليون دولار مركز آخرين نو حركين سفانة وبحضي سأو صوتورته كده من ميس ويك دبور دي سيدو كتب قليلنا صوت ناها تبور أفر مليون دولار ويان صور كيا لكن موجان إني جاري سين كلا سبتو هلا سفان كده مانة يا سدوا كلا وحصلان تبص ميسة مو قلمان سو مقلمان وأنا ما سنتين تداوتي هاي لاود رينا سبسكرايب لايك يشير ده دي. Close till I get up. Time is barely on our side.